xiiso u dhexaysa ciidamo kala taabacsan axmed mudoobe oo ahmed ahminaha jubbaland iyo sidoo kale cabdinaasir seeraar isna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee jubbaland ayaa maanta ka taagan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose wararkaynu ka helayno magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo kala taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxmed mudoobe iyo sidoo kale musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka jubbaland cabdinaasir seraar maax maanta ay ka taagan tahay magaalo xeebeedka kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedka jubbaland xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamo ku heeb ah musharax cabdinaasir seraar saacadihii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyeen magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose waxaana la sheegay in ciidamo ku heeb ah madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxmed mudoobe iyaguna ay gaareen magaalada kismaayo wararka ayaa sheegaya in cabdinaasir seraar ciidamada taabacsan ay xirteen qaybo ka mid ah magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose nabadoona cabdirashiid macalin gaaso oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka jubbaland oo la hadlay idaacadda simba ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cabdinaasir seraar maantay ay soo gaareen ciidamo ku heeba islamarkaana ay ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose ciidamo taabacsan axmed mudoobena ay horey ugu sugnaayeen magaalada kismaayo qayb ka mid ah magaaladana ay u kala xiran tahay axmed mudoobe iyo cabdinaasir seraar magaalada kismaayo gudaheeda laakiin cabdinaasir seraar aad baa u xiran aad baa u xiran oo dee sidaad utahay marka horena dulmi baa lagu weeraray yacnaha saddex nina lagaga dhaawacay waad ogtahay boorsooyinkaaga baar aan baaranno dhaqankii xumaa ee dee yacnaha meesha ka jira cunsuriga ahaa ee yacnaha yacnaha suusada ku salaysnaa ee ummaddii kale ee deegaanka u dhalatay lagu hayay yaa iyaga hadda iskala hor yimaadeen marka seeraarna hadda nin in la maquuniya diyaar u ah ama dhulka isdhigay ma ahan dee meesha beeshiisii baa joogta beeshiisa wixii hub ay haysatay way la soo baxday wixii kale dee saaxiibaha uu gacan u fidsan karana uu u fidsaday waxaana keenaysa nacaybka ninkan loo qaba ummaddii ilaahay baa nacday dee ninaan caqli kale haynin oo hal qabiil uun xambaarsan yacnaha hadda waxay ku tusinaysaa qabiilkii uu dadka kale soomaalida ku xasuuqayay iyo militariga gafuur culuska hadda wuxuu kula soo laabtay beeshiisi marka dhaqankii ibliis ee ana yacnaha uu meesha la taagan yahay marka seraarna hadda nin dhul yaalla ma ahan oo hadda haddii maanta laysku dhufto soomaalidu waxay tidhaahaa alamaa ninkii sitiyay ninkii ula kusoo duulay lama oga ilaahay ninkuu ligin abaarsin beesha uu seraar ka dhashay deegaan bay ku tahay kibuusisa oo isaga qabiilka uu ka dhashay deegaan bay ku yihiin laakiin ninkaani maleeshiyaadkiisi uu kala yimid ethoobia marka awooddan kiiniyuuna waddanka ku haystaa ee qabiil isagu uu leeyahy kuma haysan kara ma garo dhowaan ayay ahayd markii ciidamo taabacsan musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka jubbaland cabdinaasir seraar maax iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ay isku risaasayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxmed mudoobe oo xilliga ku sugnaa magaalada garow ee caasimada dowlad goboleedka puntland ayaa waxa uu sheegay in dagaalka dhexmaray cabdinaasir seraar ciidamo taabacsan iyo kuwa jubbaland ay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxmed mudoobe ayaa shalay waxa uu ka degtay garoonka diyaaradaha sayid ee magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka somalilan ayaa warqad cabasho oo ka dhan ah xildhibaan somalilan ka tirsanaa oo ciidanka somalilan ay xireen waxa uu u diray madaxweynaha madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi cabdi sida warkan ay ku qaadaa dhigaysahani maxamed cabdi magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan waxaa ka taagan buuq ka dhashay xarig maalmo ka hor lagula kacay xildhibaan ka mid ah aqalka wakiilada somalilan xildhibaanka la xiray ayaa lagu magacaabaa maxamed axmed dhakool waxaana lagu soo oogay dembi inuu gaf u geystay madax banaanida somalilan iyo xuska sidoo kale 18 May maxkamadda maroodi jeex oo la horgeeyay kiiskan xildhibaankan ayaa iska soo diiday in gudaha ay u gasho kiiska xildhibaankan waxaana gudoomiyaha maxkamadda sheegay in xildhibaankan uu leeyahay xasanaad islamarkaana aysan qaadi karin dacwadiisa
xildhibaan axmed diiriye nacnac oo ka tirsan aqalka wakiilada somaliland ayaa sheegay in gudoomiyaha aqalka wakiilada somaliland baashe maxamed faarax uu warqad cabasho ah uu ku aadan xariga xildhibaanka nicol u diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi xaaladiisu waa fiican tahay arrimo waa socon gudoomiye baarlamaanka warqad buu qoray uu leeyahay dee ninkaas asxun u sameeyey laakiin dembi lagu xido mar haddaan baarlamaanka laga asxin weyn baarlamaanka alla kusoo anshaxa kasoo qaadnaa laakiin laisku soo cida maaha markiiba anshaxana kasoo qaadayna markaan kusoo qaadnaaba maxkamada la geynaya maxkamaduna waa tijidetidii waxaana ku xukumo mahayo maxkamadu waa lagu xayra waxaan ku xukumana mahayo bayd waay xasaalad ninka lagu leeyahy madaxweynu u diray waaskaaaaly madaxweynu ayuu diray masuuliyiinkaas ma laga qaaday reer qabaa'il ma dabaaldegan soomaalimaba laga dabaaldegay din may min sool ilaa sanaag ilaa sayla ilaa intaa looga dabaaldega marka dma waxa weye intii wax walaale intii ingiriiska xukumi jiray ee brig somaliya la oran jiray dalkaasaa walaale ma arrin ma leh beesha dhexe ma leh ma intaasaa leh oo ay u dabaaldegayaan nilt wuxuu ku qaban yahay kayu laakiin dma dabaaldega waan wada leenahay laakiin waa loo kala basaa daadi la yidhaho reeraa wax badan ku qabaa de meesha waa laga doodi karaa laakiin dma intaasaa leh dadkii ingiriiska xukumi jiro dhan ma wada leh xildhibaan nacnac ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha somaliland uusan awood u lahayn in xildhibaankan uu xasanadiisa ka qaado waxa uuna intaa beddelkeedu sheegay in gudoomiyaha aqalka wakiilada somaliland uu leeyahay awood xasanada lagu qaadayo xildhibaankan xildhibaan nacnac waxa uu intaasi sii raaciyay in xildhibaankan dhokool hadallada uu ka yiri xuska 18 May uu ku muteysan karo ciqaab ka dhan ah in mushaarkiisa laga jaro muddo 2 bilood ah waxay ku qorsheynayaan de horta xasaanada ilaa baarlamaanka la keeno lama xiri karo ninkan xasaanad uu leeyahay in baarlamaanka la keeno oo aanu ganaaxno xasaanada in laga qaado ma jihaadka weli may gaarsin horta indaar la siiyo oo la ganaaxo oo bil ama 2 bilood oo bilaa mushaara ah iyo baarlamaanka la yidhaha bisha haymani ses buu leeyahay markiiba finalkii laga dhigi maayo marka taasaa la wadaa iminka insha allah bibilahi karim taasaan leenay xasaanadiiyaan laga qaadine ha la ganaaxo oo dee aan xumu sameeyo ha la ganaaxo xildhibaan maxamed axmed dhokool ayaa 9-kii bishan ciidamada somaliland kasoo xireen magaalada hargeysa waxaana xafiiska xiriiraalinta somaliland uu ku soo ogay dembi ka dhan ah ku xadgudbinta waa qarannimada somaliland hani waa mahadsan tahay markana shabeellaa hoose al-shabaab ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen beeraha deegaanka bariire ee gobolka shabeellaa hoose xilli saraakiisha ciidamada danab ee xoogga dalka soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in ciidamada dowladda soomaaliya ay ku sii jeedaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab ayaa warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in tiro dagaalyahan oo ka tirsan al-shabaab saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay beeraha dhaca duleedka deegaanka bariiri oo ay maamulaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya dadka deegaanka ayaa simba waxay u sheegeen in tiro dagaalyahan oo al-shabaab ah lagu arkay inta u dhexayso deegaanada bariire iyo sidoo kale torotoro ee gobolka shabeellaha hoose iyagoo wata agabka dagaalka iyo sidoo kale gawaarida loo yaqaano cabdibilaha oo ciidamadu ay isticmaalaan dadka deegaanka ayaa simba sidoo kale waxay u sheegeen in dagaalamayaashu ay u sii jeedeen dhanka deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo la hadlay idaacadda simba iyaguna dhankoodu waxay sheegeen in ay ka foojigan yihiin weerar al-shabaab ay ku soo qaadaan deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose saraakiisha ugu sarreysa ciidamada danab ee xoogga dalka soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ciidamadu ay ku sii jeedaan degmada awdheglo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab meelaha al-shabaab kugu tirada badan waxaa lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah deegaano dhaca duleedka deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose waxaana la sheegay in ay ka mid tahay deegaanada deegaanka shaangare la yidhaahdo oo dhaca duleedka deegaanka bariire iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca inta u dhexeysa bariire iyo torotoro ee gobolka shabeellaha hoose dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in al-shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen beeraha duleedka deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose saacad welibana laga cabsi qabay in al-shabaab iyo ciidanka xoogga ay ku dagaalamaan duleedka deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose dhinaca kale ciidamada xoogga ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxeen deegaanka bariire islamarkaana ay ku sii jeedaan deegaanada al-shabaabku lagu sheegay oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose
dhawaan ay ahayd ciidanka xoogga markii la wareegeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose oo markii hore ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabada warka dhuhur ayaa degaysanaysaan markana akhbaaraadka caalamka hadaan fiirino. Madaxweynaha waddanka Iran Xasan Ruuxaani ayaa dadka waddankiisa ugu baaqay in ay midoobaan si loogu gudbo xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddanku ay macquul tahay in uu galo xaalad adag tii sanadkii 80-aadkii markaasi uu socday dagaal uu waddanka Iran la galay waddanka Iraq. Iran ayaa wajahaysa cunuqabateen adag oo kaga imaanaysa waddanka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii madaxda Iran ku booriyay in ay soo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii madaxda waddanka Iran ku boodiyay in ay soo wareejiyaan hubka nuclearka, balse arrintaas waxaa ka biyo diidan madaxda waddanka Iran. Ugu dambeyntiina 8 nin oo uu sheegay Sacuudigu inay yihiin argagixiso ayay ciidamada booliisku ku dileen gobolka Qatif oo dhaca bariga waddanka Sacuudi Arabiya. Sidaas waxaa baahiyay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka shiicada laga tirada badan yahay. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka Sacuudi Arabiya ee loo soo gaabiyo magaceeda SBA oo soo xiganaysa afayeen u hadlay ciidamada ammaanka, ayaa sheegtay in raggan la isku diyaarinayeen weeraro ay ku qaadaan xarumaha ciidamada ammaanka iyo sidoo kale meelo kale. Afayeenka ayaa sheegay in raggan la dilay kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka oo isku hareereeyay guri ay ku sugnaayeen. Waxa uu intaasi raaciyay in uusan jirin qof shacab ah ama oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku dhintay howlgalkan ka dhacay gudaha waddanka Sacuudiga. Bilowgii sanadkan, saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhabaaqay in ay dileen tiro dad ah kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen rag hubeysan oo ku sugnaa isla gobolka Katif la yiraahdo. Warkii duhur ee idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Duhurnimadan intaas ayuu ku dhan yahay.